kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV studiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan soo saara anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Maanta barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo khilaafka ka dhexeeya ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo labaduba Soomaaliya ka dagaalama. Marka bal khilaafkaasi waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kale saameynta uu ku keeni karo labada urur. Waxaana igala qayb galaya Sheekh Nuur Cismaan, Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo ah falanqeeya arrimaha Islaamka kana mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur, ugu horeyn ku soo dhawow telefishinka Som News xafiiskiisa Muqdisho. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay. Runtii waana u mahad celinayaa telefishinka Som News iyo shaqaalihiisa habeen iyo maalinba ku howlan inay bulshada ka haqabtiraan barnaamijyada ay u baahan yihiin. Waadna ku mahadsan tihiin, waana dhowahay insha Allah. Sheekh Nuur Cismaan, sidaan daawadayaasha horey aan ugu sheegay, waxa aan barnaamijkeena diiradda ku saaraynaa khilaafkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Bal maadaama aad arrimaha adigu tahay dadka inta badan aad isha ugu haya waxyaabaha iyo halka uu khilaafku ka taagan yahay iyo waxyaabaha keenay, bal si guud bal marka hore faahfaahin nooga sii bal. Bismillaahi raxmaani raxiim, horta waxa weeye waad mahadsan tahay Wariye Faradheere. Waxa weeyaan khilaafka horta waa wax dabiici ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku dabeeceeyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta walaa yazaaluuna mukhtalifiina buu Ilaahay leeyahay. Dadka ka zuuli mahayaan, walow shaa allahu la jacala annaasa ummatan waaxida, Ilaahay hadduu dooni lahaa dadka wuxuu ka dhigi lahaa hal qolo ummad keliya buu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina buu Ilaahay yiri, dadku ka zuuli mahayaan inay iskhilaafsan yihiin. Iyagoo saas ay tahay oo bini aadamkii xataa kuwii xaqa ku socday ay iskhilaafayaan, haddii kuwa aan xaq ku soconin oo laga yaababa inay dhinac baas u shaqaynayaan, way kasii xaq jirtaa, waa kasii daran yihiin. Gaar ahaan ururadan hadda oo islaamiga ahoo waqtiyadan dambe ka soo baxay caalamul islaami, inkastoo iyagu aaminsan yihiin inay xaq u socdaan. Haa, iyagu way is aaminsan yihiin, laakiin xaqiiq haddii la falanqeeyo laga hadlo waxyaalaha ay sameynayaan iyo haddii loo fiirsado isbeddelka ay adduunyada ku keenayaan ma aha mid wanaagsan. Waayo qofku wuxuu ku fikiraa ama islaamku wuxuu ka sheekeeyaa si walba waxa dadka anfacaya wey. Khayru naasi anfacahum linnaas buu nabiga Cali sallallahu calayhi wasalam uu yiri, dadka midka u khayr badan waa midka dadka anfaca wey. Wixii dadka aan nacfi u keenaynin ee lur iyo dhib u keenaya, mar walba ummadda faa'iido uma aha wey. Dadka wadana sidaasayna iyaguna faa'iido ugu yeelanaynin wey. Marka laakiin khilaafkoodu waa khilaaf ku salaysan sorta sidoodaba waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo qaybna loo kala weeyo gudaha ay ka dagaalamaan, qaarna waxa weeye international wey. Hadda tusaale, qoladii horood magac dhowdo kala Daacish waa international wey, adduunka ayay ka jiraan oo innaga keliya nagu khaas maahan, laakiin Al-Shabaab waddanka gudihiisa ka dagaalami jireen wey. In muddo ana way soo jireen oo hadda waqtiyo badan bay waddanka ay kasoo jireen oo dhaqaale ka qaadanayeen, oo hadday xag ganacsi tahay iyo hadday waxay zakawaadka iyagu ay ku sheegaan iyo dhaqaalahooda iyo canshuurahooda iyo waxay qaataan ay tahay muddo badan bay waddanka ka shaqaynayeen. Qoladan kalena way cusub tahay hadday kusoo biirta wey. Marka loolanka khilaafkooda iyaga keenaya waxa weeyaan qoladii hadda cusbayd oo timid oo kusoo biirtay mandiqada iyo qoladii hore sii joogtay waa iska hor imaanaysa mar walba wey. Marka hadday iska hor yimaadaanna wax badan oo dhib ay keenaysaa oo laga yaabo inay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku kala hardamayaan oo qolo walba ay rabto ideolojigooda iyo fikradooda inay ku dhex fidiso, dhib badan baa laga yaabaa inay u keento wey. Laakiin xaqiiqdu khilaafkoodu wuxuu salka ku hayaa oo la dhihi karaa waa kala duwanaansho, wax kala qaadasho iyo waxyaalaha cadiyada lagu sheego karo. Adduunyadan waxyaalahan ay kala qaadanayaan oo ama zakawaad iyagu ku sheegaan ama canshuuraha ku sheegaane, dhaqaalihii shirkadaha iyo dadkeena ay ka qaadanayeen ayay isku hayaan baa la dhihi karaa. Waa mahadsantahay Sheekh Nuur. Haddii aynu bal dadka aynu u sharaxno ina daawanaya, maxaa farqiga oo u dhexeeya iyaga
labadan urur ee al shabaab iyo daash bal arinta sharaxaad naga sii waxa u dhaxeeya iyagu laftigoodu ay ku kala duwan yihiin waxa u dhaxeeya horta mabaadi ahaan waa isaga mid laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin imaarada ay hoos tagayaan qolo walba sidaan ogsoonahayna system adduunka waxaa ka jira qolo walba oo siyaasadda iyo halganka guud oo ummad ama mandiqad meel deggan ku soo biirta waxay leeyihiin meel ay marjuucay u laabtaan bay leeyihiin tusaale daacish markay soo baxayeen abuubakar albaqdaadi nin la yiraahdo hogaaminayay oo dalka ciraaq ka soo jeeda ilaa labadii kun iyo afartii buu ka fallaawoobay ururweynihii alqaacida la dhihi jiro ururweynaha alqaacidana muddo badan buu dagaalami jiray oo ninkii usaama binlaadi waa kii madaxda u ahaa kadib ay isbedeleen isagii la dilay markuu ka fallaagoobay islaamic state nimankan la baxay buu aasay wa ama waxa weeye daacish magac xaqiiq ahan haddii la raaco wuxuu noqonayaa dowladda islaamka ee ciraaq iyo shaam bay noqonayaan markii u horreysay waxay ku aasaasmeen ardu shaam ama suuriya waddanka loo yaqaano hadda dagaaladu weli ay ka socdaan ayay ku aasaasmeen kadib way fideen oo ciraaq bay ku fideen magaalada mowsil la yiraa waa kay qabsadeen magaalada mowsil hadday qabsadeen awood badan bay yeesheen jasiiratul carab oo dhan bay saameyn ku yeesheen waxay ku yeesheen waddamo badan bay tadakhul iyo ku yeesheen dad bay dirsadeen way xaqiiqdiina mandiqadan afrika waxaa la sheegay nin hadda goboladan dhinacan maamulka puntland ka soo jeeda inay xiriir la soo sameeyeen oo xiriir la yeesheen isagaasna ay u soo dhiibeen fariintoodii ideolojigooda ay xambaarsanaayeen inkastoo weli ayna waddanka ka dhaqangelin oo markii hadii waxaan dhaqangeliyaan oo systemka waddanka uu ku soo baaho oo magaalooyinkii iyo caasimadii u soo baaho markaas la ogaan karo laakiin hadda weli waa bilow oo khilaafkoodu hadda waa kaasoo ifbaxay oo al-shabaab laftooda ay ku baaqeen in lala diriro oo lala dagaalamo oo la iska celiyo ay ku baaqeen waan gartay xagga mabaadida aanu noqonno su-aashaydu halka ay taabanaysay xagga mabaadida ay ku kala duwan yihiin bal arinta iyada gudagal mabaadida iskuma kala duwana waa isku mid ururweynihii alqaacida ideolojiga iyo fikraddii ku dagaalami jiray iyo kuwa islaamic state hadda ay ku dagaalamaan iyo midka al-shabaab oo localka ay ku dagaalamaan waa same way waa isku mid way wax farqi oo u dhexeeya ma jiraan way ku kala duwan yihiin waayo hadday wax ku kala duwan yihiin waxay soo ifbixi lahaa ururweynihii alqaacida markuu jajabaya kala burburayay oo awooddeedu ay laciifaysay tabtan hadda daacish u dagaalamaan oo dadka in la qarxiyo la dilo oo la dhibaateeyo oo dowladnimada laga soo horjeedsado oo system dowli ah meel walba oy joogaan una ka hirgelin weeye waxay ku dagaalamayaan wey marka iyagana waa sidoo kale way wadaanoo hadii lagama yaabo annagu waxaan usoo joognay xamar ama muqdisho iyo agagaarkeedaba ama goboladan koonfurta 10 gobol oo isku xiran al-shabaab iyagoo gacanta ku haya wey oo caasimadda soomaaliya ay keliya ka joogtay in yaroo madaxtooyada keliya xafiisyo yaroo kooban ay ka joogeen wey inkastoo markii dambe laga kiciyey nimankaas 10 gobol gacanta ku dhigay hamigooda iyo hadafka ay leeyihiin ma una keenin inay waddankan dowladnimo u horseedaan wey hadday dowladnimo ay raadinayaan iyo system ummad lagu badbaadiyo oo dal lagu badbaadiyo calaaqaad lala sameeyo caalamulislaami iyo caalamka kale oo aan islaamka aan ahaynba calaaqo lala sameeyo hadde waxay abuuri lahayn system dowladeed wey laakiin xagga mabaadida waa isaga mid baan dhihi karnaa waan gartay sheekh nuur bal markaynu labadan urur ururkan al-shabaab iyo ururkan daacish aynu hadda oo aynu mawduuceenuna yahay khilaafka ka dhexeeya labadan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba taagnaa bal soomaaliya markii la yidhaahdo sida aada sheegtay al-shabaab ayaa awood badan ku leh oo daacish kaga awood badan inkastoo dhowaan iyadu aas-aasitaankooda dhinaca soomaaliya ay bilaabantay bal haddii bal dagaal dhex maro labadaa urur maxaad isleedahay way maaragtay oo fursada oo qolyihii la dagaalanka labadan urur la dagaalami jiray ee reer galbeedka oo fursada ayay u heli karaan waxay u heli karaan horta loolanku mar walba waa jiraya oo loolan khilaaf oo iskhilaafsan oo layska soo horjeedo marna mid baaqda ma ahan iyaga haddii hadda qolo laga takhaluso qolo kala imaanaysa oo marna isagu loolanka siraaca ka jira loolanka siyaasadda laysku haysto iyo dagaaladu wax dhammaanaya ma ahan laakiin xaqiiqdii haddaan dhinaca dowladda aan eegno dowladda federaalka ah dowladda waxaa laga yaabaa jaanis inay u noqoto wey laakiin jaaniska waxay ugu noqonaysaa hadday dowladdu dowlad firfircoon oo waxa weeye
dowladihii iyaga ku xirnaayo iyaga la dagaalamay ama Mareykan ha noqdaan ama dowlado kale iyaga heshiis kula aho inay ururadaas la dagaalamaan ka shaqeynaya ha noqdaan jaanis bay u tahay oo iyagu markay isbeegsadaan oo madaxdooda iyo dhaqaalahooda iyo gacan ku hayntooda magaalooyinka iyagu gacanta ay ku hayaan hadday isbeegsadaan dawladda jaanis baa uga soo baxaysa ugu yaraan inta xog bay helayaan way halka maanta laga yaabo madaxda Al-Shabaab iyo meelaha ay joogaan cidna ayna xog ka haynin markay iyaga dhexdooda isdagaalaan xog badan baa la helayaa meelaha ay ku dagaalameen baa xog laga helayaa meelaha ay joogaan baa la ogaanayaa meelaha ay kala marayaan baa la ogaanayaa laakiin waa markay jirto dawlad u toog haysa mar walba arrimahaas inay la socoto yar dhaqaaqooda iyo meelaha ay marayaan iyo inagoo anaga hadda ognahay ninkan hadda Al-Shabaab ay soo Daacish ay wakiilka ka soo dhigteen 2015kii waxa markaa goostay oo nimankan Al-Shabaab uu awal ka mid ahaan jiray kadib uu isku dhaceen waa wareegay oo dhinacaas Liibiya waxa la sheegay intuu tagay inuu heshiis la soo galay nimankan ururweynaha oo Daacish la yiraahdo mar walba si kasta ha noqotee dagaaladoodu jaanis bay u noqon karaan dawladda federaalka iyo dawladaha kale oo xulafada la aho dagaalka nimankan kula jira ama terrorista lagu sheegaa ama waxa weey irhaabiyiin magacii la rabaa lagu sheegay nimankaas dagaalka kula jira jaanis bay u tahay wayna ka faa'iideysan karaan waan gartay bal haddii aanu fiirino dhinaca Al-Shabaab iyo Daacish haddii ay Al-Shabaab inay awood leedahayba oo Soomaaliya ay awood ku leedahay oo maaragtay ay hadda gobollo iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo ay ka dagaalamaan waynu ognahay Daacish sidoo kale waxaynu ognahay Buldaan hadda inay ka soo aasaasmeen bal haddii ay Daacish iyaduna ay sii fado oo maaragtay ay sii ballaarato oo hadda sida aad sheegtay aad ka dhawaajisay ay qortaan maaragtay shacab badan oo inta badanna ay labada dhinacba ay muddooyinka ugu dambeeyay ay ku baaqayeen in lagu soo biiro oo ay ciidamada isugu diyaarsanayeen ciidamadan ay diyaarsanayaan ma iyaga dhexdooda laga yaabaa inay maaragtay dagaal oo u diyaar garowga ayaa jira mise waa mid ay dowladda ay uga soo wada horjeedaan waxa weeye horta mar walba hadday oo loolan uu yimaado waxa imaanaysa dadka shacabka dadka ay la shaqeeyaan innaga waan ognahay xamar dadka ugu badan oo dadkan gacan siin jiray ganacsatada ahaayeen oo dhaqaale siin jiray nimankana waddanka ku hayay dagaalkoodu ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaa Farmaajo hadda marayaan way intaasna waddanka waa ka dagaalamayeen oo dagaalkooda way wadeen dagaalkaas waxay ku wadeen quwad iyo santar maanta meel la dhihi karo Al-Shabaab baa gacan ku hayo oo maamulo ciidamo u degan yihiin oo tignikooyin u taala ma jirto way laakiin waxay ku dagaalamaan oo ku hawlgalaan waa ganacsato dad taageerayaal oo population oo shacab ay leeyihiin bay ku dagaalamaan way haddii marka population-kii ay dhinaca Daacish u bataan oo dhaqaale siiyaan oo dad abuurtaan oo dad qortaan waxaa laga yaabaa guushu inay iyaga raacdo way haddii ay kuwan kale ka guuleystaana waxaa laga yaabaa inay labadooduba waxa weeye ay ku guuldareystaan haddii dawladda intay isbalaariso dawladdu system wanaagsan la timaado dadkii xafiisadeeda u furto cadaalad samayso wanaag hor u seerdana dadka shacabka marba qoladii cadaalad u samaysay raacayaan way qoladii soo jiidasho u samayso oo shaqaalo u qorato oo gacan siiso oo iyaga garab u noqota cadaaladna ay ka arkaan adeegyadu ay ka fushanayaan qoladaasi raacayaan way laakiin xaqiiqdii labada qolo loolankooda waxaan dhihi karnaa mar walba waxay ku loolamayaan waa dadkan shacabka way dhaqaalaha dadkan shacabka ku jira umay ku loolamayaan way xagga markii dad markaynu ka fiirino haddii bal khilaafkoodan ay iyagu ay bal dhexdooda ay xalistaan Al-Qaacidiyo iyo Al-Shabaab aan idhaahde Daacish iyo Al-Shabaab ay khilaafkoodan xalliyaan ma laga yaabaa halkaas heshiis iskaashi inuu kasoo ka yimaado dowladdana caqabad halkaa uga noqoto oo bal ay heshiiyaan Shabaab iyo Daacish hal mowqifna ay wada qaataan maya ma dhici karto waayo waxaa jira sababo badan tusaale haddaan usoo qaadano ninka ururweynaha Daacish u qaabilsanaa arrimahan waxaa la sheegay inay dad badan waxay yiraahdeen baa la yiri maalmahan oo iftada soo saarayeen dad badan bay Al-Shabaab laayeen way oo tusaale Cabdiqaadir Muumin wuxuu sheegay Xuseen Cabdi Geedin la yiraahdo iyo
محمد مكاوي إن لا يرى إلا صدح إن اللي يدليه هذا يدد سك الدلان وحوي ودلي ماده وحيمان يس إن ليس جالسيو إن ما ليس تبقله إن محلرو إن ليس كده بقبته إن ليس تبقله إيمان يسوي مر والبوه ديدك حارده هلك إيجادنا فراي كبح سايو لقمة يابين يجوس كسر لعتين ويشيعه لكن خلاف قاضو وحل في الأيامل الدبري كان مر بيكون دجالمين والله وصدح دجال واحد عين بريغان ما بيره بلدان بلدان قبل كبري وكو دغالمين انكستو ميلا كوبان اي كجوغان بلدان دولد بلدان اي كوركا كا ايغانيسو دي مربا قولادي غوليستا ايغون ايغيان او ايو رادسانيان هادانا حقيقي دي واحد تهي هادو دغال كو هيركا سو غارو ان دد ليس كديلو سيدا حل لغو غارا واي عسلاني ساوي لو ميدي نقوني سا ان ايغو قولا لغا تخلصو او قولا اي غوليستو ايو اس ديبان او قولادي كال او غالان iyo inay labadooduba guuldareystaan oo madaxaynta isla galaan si fiican u dagaalamaan labada mid unbay noqonaysaa way marba midkii ay guushu raacdo unbaana laga yaabaa inay shacabkan ku soo baxaan aad iyo aad ayaad mahadsantahay wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somnius TV oo gala qayb galayo Sheikh Nuur Cismaan Sheikh Abdullahi oo Qudubi oo falanqeeya arrimaha islaamka aad ayaan ugu mahadcelinaynaa Sheikh Nuur hadii aynu mowduuca intaas kaga gudubno bal aynu fiirino xagga dhaqaaluhu ka soo galo dhawaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo aan su'aalo arinta ku saabsan ka weydiiyay bal halka dhaqaaluhu Al-Shabaab uu ka soo galo bal daawadayaal wax yar ila fiirsada su'aal ka yara baxsan mowduucan oo hadda aan meesha ku soo qaadiba jirtay oo ah in ganacsatada Soomaaliyeed ama qaar ganacsati ay Shabaab ay lacag u diraan arintaa wasiir maxaad ku ogaatay ma intii aad u aad wasiir barfaafinta ahayd ee hore sideebay arintaa ay ganacsata Soomaaliyeed inay siiso Al-Shabaab waana wasaaraddaadii bay hoos imanaysaa control arintaa wasaaraddu ay sameeyso ma meydan sameyn miya de runtii horta in ganacsatada Soomaaliyeed Shabaab lacag siiyaan iyagoo naftooda ku furanaya wax waadaxo qof kasta og yahay weeye waxaaba la dhihi karaaba meel furan oo aanay ka qaadan dalka inta ay lugta ku leeyihiin ama waa yar tahay waad ogtahay beerihii inay dhibayaan dadkii caruurtoodii oo yaryar xoog uga qaadanayaan dadka qaarkii kacay oo qoryo qaata iyagoo aan ciidan ahayn dhibaato weyn oo Shabaab dalka aan ku hayo xaq dhaqaale iyo xaq bulsho iyo xaq dhaqan weeye waa wax la og yahay dadku amarra ma soo saartay ganacsatada arinta ku lug tale oo aad soo saarteen ma jirtaa runtii horta wasaaradda amniga iyo ayay tahay inay ka daba tagto oo ogaato sir doon ahaan iyo qaab ahaanba cidda Shabaab taageerta oo lacag ku taageerta ama si kale u taageerta ama si kale u taageerta laakiin annagu oo ganacsatada qaar badan oo kamida duruufaha ay ku sugan yihiin ee amni way nooga sheekeyaan taay ku hayaan way nooga sheekeyaan inay marmarka qaarkood naftooda lacag ku furtaan way nooga sheekeyaan waayo nimankani waa alqaacida xukunkooda ugu yar iyo xukunkooda ugu weyn waa dil qofku dil uunba inuu taagan yahay Sheikh Nuur Saad ujeedo wasiirka ganacsiga ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uuna tukaan ku olin Soomaaliya ama goobaha ay ka taliyaan ama koonfurta oo ayna Al-Shabaab ayna ka qaadin canshuur ma jirta buu yiri marka ma lays odhan kara Shabaab awooddoodu wali way aad bay u weyntahayo ma aragtay dawladda federaalkana caqabad weyn ayay noqonaysaa arintaas iyo ku noqonaysaa waxa weeye wasiirku sida uu sheegay hadda waan daawanay waxa weeye waa sax runtiina cidna kama qarsoona inay lacag qaadaan inay waxay zakawaad iyagu ay ku sheegaan ay ka ururiyaan oo dadka laakiin waa taa kulayntoodii way lacagta ay ku hawlgalaan oo hawlgalladii dhaqaalaha ay ku filiyaan shirkada uu ogolba wadanka jooga waxay jooga dad ganacsato iyaga taageersan waxay jooga dad population oo iyaga ku xiran way dadkaas dawladda la rabay inay si tan u sameeyso inay u abuurto oo dhaqaalaha iyagu ay ka qaadaan in dawladda ay ka qaataan baa la rabay haday awoodi kari waayeen dawladdu
دين بنشدي وش عيان ويرهدان الشباب بقى وح فائدة كيني بيسوي وانقرتي هذا سدى هذا الكيس كم وقت وزيرك وح ويلي تكام والباء الباب فرن مجربوي معني وح شركة يلو وبهير كلب ومال ومال شيء جو كتاب مركا حتى تكام هذا يريرك إنا عن صورتك قادان على الشباب أيو يسوي عدي سيدا مسؤول كاسي وشيء دولة فترة على كوه اللي ودوان أو ورئيس اللي شيء وهذا ساد كون مغطي أريتن عن شهور تنا وأرمها أنت بدن خلاف كده اللي هي داعش إيو الشباب مركا هدي أود الشباب أي هلك هيركاس جالس سنتها وعن شهور تأكو قاضيان داعش ملا أورن كرا وح والله يا با إن أي الشباب يذا لفت جدو إنت هلا دقالن تو أي بمارقتي هالكاسي أي أودو دوكو يراتو داعش ثانو ملا يشلون كرا وحوي هرتا والله سليه كرا ورمتي إن وأنا الله يا با إن أي هدي أي دقالمان لبضوضو قلب جوليستو قلدا جوليستو مركز أي أصهران دقاليه عن شرقادي دي يوحي وي لكن حقيقة واحد هاي dadka qaarna cabsi ay ka cabsanaayaan iyaga ay lacag u siiyaan qaarna waxa weeye aqoonta iyo fikir bay ka tahay saas ay ugu taakeer ay ku taa kuleeyaan oo iyaga iba taa kula u tahay way oo dhaqaale ay siinayaan oo waxa weeye u joogta oo raatib u away oo mushahar ahaan oo waa way u siiyaan way runtiina wasiirku sida uu sheegay hadda waa sax oo hadayna ka qaadin halkii qarax la sameeyay intaas oo dhaqaale ku kacwo halkii action aan ficil la sameeyayo baasolada ugu yaree wax lagu dilaba lacag badan joogta way oo $1000 iyo kasi badan joogta dhaqaalaha inta la eegna waxay ka helaan waa ganacsatada Soomaalida waa weey waa dukaamada waa xaafadaha waa dadka ay ku dhex jiraan way hadii marka dadkii aan loo abuurin system sax ah oo waxa weey dawladnimadoodii hadda canshuurta la sheegayo inkastoo diinteena Islaamku ay inoo goleyn canshuur in la qaado oo xaqiiqdi ayna dhabahaanayn u goleyn لكن iyagu waxay ku sheegeen wax zakawaad la yiraahdo zakawaadku zakadu ninku wuxuu iska bixiyaa xilliga xooluhu soo galeen xilligiisa kala markii la gaaro way waxa uu la yiraahda ku dhamaada oo diinta islaamka ay u ogashay laakiin xilli muayyan ah bil walba lacag laga qaaday ma jirto way bil zakad la yiraahdo zakada bil walba lama ururiyo waa ka mamnuuc diinta islaamkana waa ka reeban tahay xilli la qaado kaliya ay leedahay laakiin bil walba iyo usbuuc walba iyo lacag la qaaday waa lacagta kuleena oo iyaga lagu gacan siiyo way ma waxay leeyihiin jihad baan ku galeenaayo ma aragtay dad iyo diinta iyo ku difaacayna sida ay iyagu aaminsan yihiin ay ku doodayaan haddii iyagu si aaminsan yihiin hadii la raacayo mar hore dadka mooda baabiin lahayn oo marin lahayn way dadka dhan xabad meel ka reebeen laakiin xaqiiqdu waxay tahay iyagu waxay rabaan danahooda inay ku fushadaan dadka dawladda kula diriraan dadkaas ku laayaan qof iyagu hadafkooda aan ka soo horjeeday ay ku dileen kaliya un baydan oo kaliya laga wax u jeedo kale oo kaliya yihiin ma jirto way dadkii marka daba gali laha oo waxa way hawshaas ka shaqeyn laa dawladda way dawladda la rabaa laamaheeda kala duwan inay ka shaqeyso gobolka qaybahooda kala duwan inay ka shaqeeyaan oo daba galaan oo ogaadaan ganacsatada ninka iyaga ku xiran iyo ninka dawladda ku xiran iyo ninka xataa kuwan hada soo biiro daacish ku xiran inay kala ogaadaan qofka laga rabo dawladda way waan gartay hadda markaynu fiirino maaragtay daliban oo maaragtay ay ka dagaalamay jiray wadamada Afghanistan iyo hadda waa kii wada hadal ay ogolaadeen oo dabcan hadda ilaa hadda wada hadalkii uu socdo maaragtay oo ay garwadeen ka yihiin dowladahan la yiraahdo reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay qayb ka yihiin marka bal hadii aynu dhankan al-shabaab aynu fiirino ma laga yaabaa wada hadal inuu dhaxmaro mustaqbalka dawladda Soomaaliya iyo al-shabaab waa laga yaabaa horta in wax walba waa iska fishaa adduunka wax walba waa suurtagal inay yimaadaan hase ahaatee nimankan muddo badan bay wadanka ka dagaalamayeen nimanka madaxdooda aanay ilaa hadda laguma hayo wax heshiis la yiraahdo ogol yihiin dawladda federaalka ah way u fidisay dhowr jeer oo waakii tiri waxaan u fidinayaa janis ay uga faa'iideystaan oo ku soo galaan oo xataa madaxdooda ay soo galaan cafis baa la siinayaa wakiil la yiri haddana hadde fikradda iyo ideology-ga nimankan ay xambaarsan yihiin
iyo wada hadal iyo heshiis la galo wax is qaadan kara ma aha way laakiin dawladdu haday intay awood yeelato oo waxa way ciidamo dhisato oo awoodooda ay la ciifiso waa laga yaabaa dadka yar ee soo haray inay heshiis la gasho way oo wax la yiraahdo maadaama la idin ka adkaaday qalalaysa joojiyo awoodoodu sidan tahay ma aragtay way adag tahay baa tii shanuur aad baad maasan tahay bal hadda haddaynu hadalkii wasiirka aynu u soo noqono ahaa canshuurta ay qaadaan al-shabaab oo uu sheegay soomaaliya oo dhan inay ka qaadaan bal hadalka markuu wasiirka uu leeyahay sow dowladda inay awooddeedu ma aragtay ay awood leeyihiin al-shabaab dowladdu soo uma qirayso markuu wasiir maareeya hadda uu leeyahay al-shabaab canshuur ayay ka qaadaan soomaaliya oo dhan soolamo oo isagiiba ma qirayo oo marka laysma odhan karo al-shabaab waa niman baawar ku leh soomaaliya wallaahi horta wasiirka hadalkiisa de qof walba waa ka dheregsan yahay oo wasiirka hadalkiisa waa arkaa laakiin xaqiiqdu waxay tahay wasiirku lama dhihi karo waa iqraar sababtoo wasiirku isagaaba dowladda ka mida haddana hase ahaatee waxa reyaalitiga xaqiiqada unbuu ka hadlay xaqiiqada iyo reyaalitiga meesha taalla waxay tahay iska dhaaf dad population oo shacabaho suuqyadoodii iyo dukaamadoodii iyo xarumahoodii intii la dhex galo lacaga ay dowladdu ka qaadatee xafiisyadooda iyo xarumahooda ayay shaqaalahoodu cabsi iyo walwal qabaan wey maalin walba shaqaalaha dowladda waa la dilaa askarta waa la dilaa saraakiil baa shalay ugu dambeysay la laayay usbuucyadii ka horreysa kuwo kalea lagu laayay rag jaranaala iyo shaqaalaha dowladda baa la dilaya wey waxa waxaas keenayana waxa weeye dowladdu waxay iska karantiilaysaa ood moodaa dadkii shacabka ahayd inay iska riixaysa wey halkii laga rabay shacabka inay soo dhaweysato iyadoo canshuurta ka qaado maxaa noodana tiraahdo sabanaaro u qabato soo dhaweyso bay waxay iska riixayaan wey marka iyagana jaanis bay u tahay arrintaas waad mahadsan tahay bal haddii aynu fiirino shacabka soomaaliyeed haddii ganacsatadii aynu fiirino soomaaliyeed haddii ay daacish ay ka qaadaan canshuur al-shabaab ay ka qaadaan canshuur dowladdii ay canshuur ka rabto soo lama odhan karo ganacsatadii soomaaliyeed dhib weyn baa dhankaa ka haysta dhibka weyn horta iyagaa isku keenay xaqiiqdu waxay tahay haddii oo ay iyagu hal system raaci lahaayeen tusaale haddii dowladda keliya raacaan oo labada ururadan kale ay dhinac ka noqdaan mayna u timaadeen inay dad kala duwan ku dagaalamaan dhaqaalahoodana waddanka lagu burburiyo xaqiiqduna waxay tahay al-shabaab markay qarax geystaan ama meel wax ku dilaan ama waxa wax lagu dilay waa dhaqaalahoodii wey waa dhaqaalihii ganacsatada soomaaliyeed waxaa habboon ganacsatadu intay meel hal meel wajahaan inay yidhaahdaan halkaa meel aan ku quusan hadday rabaan iyagu way la dagaalami karaan qofka dhaqaalaha haysta nin kasta oo urug walba al-shabaabka aad u jeedo rag baa dhaqaala ku bixiya dhaqaalahooda hadday ka jiraan way baaba'ayaan wey dowladduna waa sidoo kale wey laakiin dhaqaalahaas oo marba dhinac u rogmanaya marba dhinac u rogmanaya wey waxa waddanka burburinaya wey waan gartay laakiin hadday hal meel u duulaamaan ganacsatadu si fudud baa loo raaci karaa hal qolo keliya waan gartay sheekh nuur aad baad umaadsan tahay bal haddii aynu fiirino waxaad bal sharaxaad naga siisaa oo aada noo sharaxdaa sheekh nuur daacish iyo al-shabaab markii la yidhaahdo gudaha soomaaliya kuwa ku sugan markii laga reebo dhaqaalaha ay ganacsatada soomaaliyeed ay ka qaadaan dhaqaale kale oo meel kale ka soo gala miyaa jira runtii waxa weeye horta waxaa la dhihi karaa inkastoo wax walba ay iska suurtagal tahay oo dadku siyaalo badan isugu xidhan yihiin xawaalado lacagaha la isku soo gudbiyay ay jiraan bangiyo oo shaqaynaya ay jiraan oo meelo badan laga yaabo inay uga timaado hadda ka hor waa kii dhowr jeer shirar lagu qabtay Maraykanka iyo meelo badan oo ka mida in la yidhi dad badan oo lacago usoo diro oo ururka al-shabaab ku taageera ayaa jira haddana riyali iyo xaqiiq haddii la eego nimankan al-daacish hadda waddanka way cusub yihiin waa laga yaabaa inay dhaqaale dibadda ka soo galaan oo ruweynaha Islamic State laga yaabaa inay dhaqaale soo siiyaan iyo dadka iyaga ku xiran laakiin al-shabaabku meesha ay lacagaha ka helaan waa localka gudaha wey waa waddanka gudihiisa wey waddanka gudihiisa ama dukaan ha ka qaadaan ama shirkadaha ka qaadaan ama dhul iyagu deegaan oo gacanta ku hayaan oo canshuura ka qaadaan ha noqotee meelaha dakhliga iyo income-ku ka soo gala waa waddanka gudihiisa wey laakiin dibadda waxba ugama yimaadaa la dhihi karaa dhanka daacish markaynu fiirino xaggee buu iyagana dhaqaaluhu ka soo galaa markii aynu ka tagno canshuurtan
ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee wuxuu ka soo gali karaa horta iyagu waxay ku xiran yihiin de Soomaaha niman international oo adduunka ka hawlgala ayay ku xiran yihiin way nimankaas ay ku xiran yihiin mar walba dhaqaale way siinayaan ee haddana gudaha markay hadda dagaalka bilaabayaan de loolanka waxay ku bilaabayaan gudihiin ay wax ka helaan way wixii ay dibadda ka helayaan inay ku filan kariin ba mar walba muuqanaysa oo waxa weey adduunka waxa ka jira kontrolla la maraayo bangiyada iyo hawlahaas systemkaas ba ciriiri ku keeni kara dhaqaalaha dibadda ka helayaan way oo mar walba waa caqabad iyo culays ba laga saari karaa koodi la ogaadana de shirkado badan oo laga yaaba dad badan oo kambiliyaal iyo ku xiran in cunqabateen lagu soo rogo way oo mar walba culays waa ku iimaanaya way laakiin real xaqiiqdu waxay tahay urweynaha daacish haday wadanka ku cusub yihiin soo galeen dibadana inay ku xiran yihiin dacid walba oo muuqata iyagaaba shaaciyay ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Muuminiin inuu wakiil u yahay een iyagana waa ka helayaan dakhli way qasab weeye inuu ninka ku soo dirsado oo wakiilka ku aad wakiilka u tahay waxana waa ku soo siinaya way laakiin hadduuna gudaha wax ka helin taageero si uu hawshas ku fuliyo way ku adkaanaysa culays baa ka soo wajahayo hadda markaynu fiirino hadda Puntland oo kale caqabado badan baa ka jira oo runtii dawladdi maamulka Puntland wuxuu kordhiyay canshuur kordhin ayuu ku sameeyay daacishna iyaguna sidii oo kale ayaguna waxay rabaan inay canshuur ka qaadaan dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay burbur iska soo maray dhibaatooyin badan ku jira ilaa hadda marka lagama kabsan ma la oran karaa oo maaragtay in haddana dalkii dib mar labaad oo loo noqdo ilaa haddana dawladda ama maaragtay waxa jooga ciidamo badan oo ajaaniba oo Soomaaliya maaragtay u jooga nabad ilaalin ilaa hadda maaragtay meela iyo qorsha cad oo ay maaragtay oo joogta oo ay hadda Al-Shabaab iyo Daacish ba ay kula dagaalamayaan oo markii horeba caqabada koowaad waxay ahayd dhinaca Al-Shabaab ee hadda caqabadan kale ay soo kordhay marka ururadan hadii ay sidan hadda ay dawladdu iyo iyagu ay ku socdaan ma laga yaabaa inay sii fidaan oo ay ku sii ballaadhaan oo ay gobollo kale u suura gashay inay la wareegaan horta waxa dhinacba marka isku fiiriso sax horta waxa weeye dawladda Puntland hadda Daacish konfurtan inkastoo laga yaabaa inay soo galeen hadda oo inay ku soo badanin laakiin sida rasmiga ah waxay uga hawlgalaan dhinaca Puntland Puntland madaxweynihii hore ee ka shaqeyn jiray cadaadis buu saaray oo nimankaas cunaqabateyn badan iyo magaalooyinka xataa inayna hal magaalo ayna cag soo dhigin way jiraan tuulooyin yaryar oo qabsadeen marmarka qaarkood laakiin waa laga xakameeyey way waana laga saaray meelo badan mar walba waxaa la eegayaa madaxweynaha cusub iyo sida uu hawlgalo way iyo sidoo cunaqabateyn u saaray iyaga oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidamada la dagaalamaya iyaga iyo meelaha buuraha ay ku jiraan inuu uga dabagalo oo ka saara iyo waxaas oo dhan waxa laga warsugayaa horta madaxweynaha cusub ee wadanka Puntland loo doortay laakiin runtii waxaan dhigi karnaa madaxweynihii hore aad buu u xakameeyay oo iyagoo wadanka ku fidi lahaayo xataa marar isku dayna laba tuulo ilaa saddex tuulo ay qabsadeen baa jiray waa laga saaray haddana dib baa looga saaray meelo buuro oo waxa lagu horjoogay keligooda inay ka soo bixi karin oo inay tuulo inta yimaadaan ay qabsadaan ay canshuur qaadaan sida looga saaro buurahaasi waa buuro maaragtay aad u waaweyn maaragtay waana laga yaabaa inay ku sii ballaadhaan Sheekh Nuur daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka oo dabcan aan maanta uga hadlaynay ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo dhowaan khilaafkoodu ka jiray Soomaaliya waxaan ila qayb galayay Sheekh Nuur Cismaan Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo ka mid ah culimaadinka Soomaaliyeed ahna falanqeeya arrimaha Islaamka Sheekh Nuur aad ayaad ugu mahadsantahay sida aad barnaamijka nooga qayb gashay aad mahadsantahay